بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ما أنت وايت هاي تاريخ الأفر يلا بعطن بشي لحد 2020 سعادة نيمك أي نشوقنا هاي تاي شنتي أي عقاقين يسو واحد نشوقنا حارونتي امتحانات كقرنكا جمهورية الصومالي لان هلكا سوى أبابلو كتري آدو قروح بضان وأبابل كي امتحاناتك أو هدي اللي بكورو يا سيدي هانشرتي ما أنت إلى قابتا هل كان لقودي إم كان أي تهاي بقول كي لبقولي يي مركا وحو يدردارا والد ميي نقود عدا لبن لابينا وحن ويدن لنا هاي تروح وترجع بالسلامة إلى هاي هاي النبات قليو إذن كون نبات قبنا إلى هاي هاكين سكانو وأينو الشرف iyoo ma garanaysaa si karaamo leh aynu u soo gudanay waajibkiina saaraa ee naga saaraa ubadkeena ilaahay baa mahadle kaabtu waxaynu halka ku diyaarinaa ugu diyaaraa saad arkaysaan idin kuba waa baabuurtii u baxayay gobolada sanaag bari iyo sanaag waxaan u jeedaa baran iyo ceerigaabo area labada area baabuurtii u baxayay ayaa horta halka ku diyaara waxa kaloo baxayay isla galabta sool iyo buuhoodle intaasiba oo gobolba waxa weeye caawa waxay ku hoynayaan way ka baxayaan caasimadda waxay tegayaan meelihii imtixaanka loo waday ardayda dardaaran baan odhanayaa qolada halka ka dhaqaaqaysana dardaaran baa qolada halka dhaqaaqaysa isku wada dar suprofisorka suprofisor wax micnaha loo jeeda guddoomiyaha goobta imtixaanka lagu qaadayo guddoomiye goobeedka meesha imtixaanka lagu qaadayo iyo mas-uuliyiinta baabuurta mas-uuliyiinta baabuurta labada qol horta baabuurka waxaa xukuma ninka imtixaanka sida dar walba sida ha ogaado ninka imtixaanka sida ayaa mas-uul ka ah baabuurka meeshii loo hoydo masal marka halkan laga dhaqaaqo waxaa loo hoynayaa caawa wax laga yeelin bulca lagu hoydo imtixaan hudheel hor dhigayaa ma jiro jeef waxaana uga wakiil ah nooga wakiil ah gaadiidka cabdirashiid waxa weeye baabuurtaa imtixaanka sida waxaa la dhigayaa saldhigga wasiix sharcigu ahaan jiray salaada subaxna waa laga guurayaa ilaahay waxaan idinka baryaynaa idinkoo nabada inaad tagtaan ood nabadiya nabadqab ku tagtaan taasi waa taa suprofisoriskaa soo haray suprofisorsku wuxuu la iyo darawalku way wada jaan qaadayaan wixii suprofisoriska inta laga gaarayo ceerigaabo problemna waxaan u xil saarnay isagana ninkan odayga mukhtaar sheekh maxamed ninkaa koofiyadda leh la xalil maadaama inuu guddoomiye waxbarashadu yar jucjucsanaa una tegayn dadka meesha maraya ana wada mas-uuliyiin marka waxa weeye dad wada mas-uuliyiina meesha maraya macalimiinta imtixaanka qaasa wada mas-uuliyiin waxaan rabnaa markaa niyad sami laysma khilaafo safarka nabi maxamed calayhi salatu wasalam saddex qof hadduu dirayo qof buu madax uga dhigi jiray waxaan mushkilada maaha tim walba in ciidi madaxu ahaato gaari imtixaan sido ama suuq ku wacan karaa ama guri ku wacan karaa ma jiro annaguna waxa weeye waxaan kormeer baan ku samaynanaa ilaa intaad magaalada ka anbabaxaysaan ceerigaabo iyo badhan iyo roob baa ka da-aya taxadir badan in la yeesho weeye dabadeetana waxa weeye waxaan ku rajo weynahay inaynu kaadiga u saarno roobkaa aan ka faa'iidaysano si auna mar labaad inoogu tumin halka marka laga dhaqaaqo ee caawa laala hoydo in aroorta salaada subax aynu eeriyadii de baran iyo ceerigaababa aan ku waabarisano wabilaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu